deegaamo hoos yimaada degmada doolow ee gobolka gedo beeritir waa tan koowaad dhowr tuulo oo aanu tagnay. dhulkan waxaa saamaysay abaarta ka jirta gobolka gedo, xoolahana wixii tegey oo abaartu qaaday maaha inta kale waxay yeeshay waxay gooyaan aan haysan. waxaa weeye habeen walba waxaa weeye waa la sii jiidahayaa, wixii ka hara waa la xareynhayaa, wixii kaleeto waxaa weeye ilaahay baa u maqan. wax ka meel kaloo lagula dhaqaaq lama yaqaan. abaar baahsan oo 8 sano aanan gedo ka dhicin baan ugu dhacday. haddii dhibkan waa dhib rabaani oo dhacay weeye, dhul hadda wax hadda dhexda laga sheegayo ma aha. hadday geel tahay, hadday ari tahay, hadday lo' tahay, wixii lala soo dagaalami karo waa lala soo dagaalamay, haddana waa la gacmadaystay. dhirtu waa soogan tahay oo ma leh wax laga goosto. xoolaha inta weli sii harsan lama sii daayo oo xerada kama soofaan, saa wax ka horeeyaba ma jiraane. dadku waxa ay noo sheegeen in ay tahay tii ugu xumayd oo soo marta 10 sano ee ugu dambeeyey. 3 sano xoolahan gacanta saaran ugu biilayna 3 adduun. waxa weeye waa dameer oo ugu hoose. haddii wax hadda iska baaba oo dhintayn idinkaaba kor jooga. waxaa kaloo hadda intaan 4 koono waxa weeye baa ka tuuladan guriga ugu yar yaa intaan kolobaa keen oo qaar ka jiifaan ayay joogaan. 3 sano xoolahan gacanta ku sid buu ahaa. abaartii ayaa ka badatay. gaxarey iyo beeritir laba tuulo oo wax ka yar 10 kiiloomitir waqooyi koonfureed ka xiga doolow webiga daawo kama foga oo biyo la'aani kama jirto. laakiin dadka halka degan oo awalba dan yar ahaa waxaa noloshoodu ku tiirsanayd xoolaha xeryahoodu marteen. waxa weeye xoolo waaba ka sabarnay, meesha mar hayaan ilaahay baa og. annagana waad idinka laftiina waad u jeeddaan, laakiin dadka baaba ku daba jira saaka duunyadii oo waxa weeye xaaladooda aan la ogyahay, saamaankooda aan sugnayn. kadib deegaamadan waxa aanu duhur kulul beegnay tuulooyin kale oo koonfur bari ka xiga degmada doolow. garaash iyo musqulley iyaga xoolihii haray waxaa loola cararay webiga jubba jiinkiisa, guryahanna inta badan looma soo hoydo oo waa laga hayaamay. inkastoo ay jireen kuwo aanu kula kulannay caruur yaryar, mase helin cid wargal ah oo noo waranta. deegaamadii aanu tagnay maanta kama dheera webiga waxaase xaalad biyo la'aan ay ka jirtaa dhulka ceelka dheerta ah oo naloo sheegay in meelaha qaar fuustadu gaartay $12. maamulku waxa uu fariin ku aadan in ay ka howlgalaan arrintan abaarta u diraya hay-adaha degmadan degan. deeq Cali Bishaar waa guddoomiye ku-xigeenka degmada doolow. ma rabna hay-adaha degmada degan in markii uu roob da'ay wax qabtaan. waxaan rabnaa in hay-adaha halkan baaq uga diraya xilligii wax la qaban lahaa waa la joogaa. kulay warbixino badan ama emailo fara badan oo madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha ee degmooyinka ay u qoreen way jiraan, iyo macar heer gobol way jiraan. hay-ada kasoo jawaabay jawaabo kasoo bixiyay. ma jirto taa kula muuqato oo weli gaadhay dadka abaartu saamaysay, waxayna ka dayrinayaan haddii arrintu sidan sii ahaato. hadda dadka noloshiisiiba hadda ay qalqal taagan yihiin, dunidu waaba ka sabarniba. talana gacantana waa ka baxday ilmihiisii lagu badbaadin lahay. taas base ayaan hadda waxa weeye taladeena joogtaa, idinkana waa maasan. soo jireenno waayo u soo joogay waxa ay cabsi ka qabaan in haddii webigu biyo yareeyo arrintaasi kordhin karto halista abaarta. maxamed xasan dhalo, warbaahinta Diljir, doolow.